مدحوينها الدولة دفتر على كي سوماليا محمد عبد الله فرماجو يا ورقها قون سجدن شرنموك قدومي سفير هذا عصبة دلال كمصر يا نوروي يوسف مجاوين سوماليا دنجرها دلال كمصر أي مدحوينها سوماليا لو ذاقي فرين يسلان وكسي وديجي سدلكاس مدن عدفتا على زيسي إسقاط صوبن دقي تدال كو كبحين دونو أتكين تحرير كتاريخها أي وذاقان لبدا الدولة داد يا لبدا الشعب ورالها danka kale danjiraha dawladda Norway uu soo magacowday Soomaaliya oo madaxweynaha dawladda Soomaaliya uu gudbiyay waraaqihiisa aqoonsiga ayaa la wadaagay mahadcelin ku aadan soo dhaweynta diiran iyo qabiladda wanaagsan ee uu kala kulmay shacabka iyo dawladda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15ka bisha December sanadka 2022 waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudbiyay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway ee u soo magacaabeen Soomaaliya danjiraha jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee dalka Masar mudane Maxamed As-Saciid Ahmed Al-Baas ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu soo gaarsiiyay salaan iyo dhanbaal uga siday madaxweynaha dalkiisa mudane Cabdi Fataax Al-Sisi isagoo oo tilmaamay sida ay uga go'an tahay inuu xoojiyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labadeena dal dhankiisa danjiraha cusub ee dalka Norway mudane Gunnar Andreas ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu isna soo gaarsiiyay dhanbaal iyo fariin uu uga siday boqorka boqortooyada Norway waxa uuna shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay guulaha taariikhiga ah iyo horumarka ay ku tallaabsadeen sanadihii lasoo dhaafay danjirayaasha dalalka Masar iyo Norway ayaa soo bandhigay qorshayaashooda ku aadan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkooda gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, dimuqraadiyadda, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada waxa ayna bogaadiyeen dib u soo kabashada iyo horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dawladda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa danjiraasha uga warbixiyay guulaha wax ku oolka ah ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo xoojinta dowladnimada sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay danjiyaasha cusub sida shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan uguna gacansiinayaan gudashada waajibaadka loo igmaday wamaasanti abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland